waxay ku bartaa aqoon inay jirto aakhiriyo xisaabiyey nagali waxay ku bartaa aqoon inay jirto aayad tiri taliinta ninkii aflaxay masina alifkan aqoon waxay ku bartaa aqoon. Munaasabad ballaaran oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa loo qabtay islamarkaana lagu sagootiyey ardaydii ka qalin jabisay fasalka 8-aad ee dugsiga hoose dhexe Horyaal ee magaalada Burco, kuwaasi oo ka mid ahaa ardayda ugu sareysa imtixaanka shahaadiga ahaa ee gobolka Togdheer. Sidoo kale munaasabadani ayaa ah furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee 2022-2023 ee dugsiga Horyaal. Munaasabadani oo ka qabsoontay barxadda dugsiga Horyaal waxaa kala soo qayb galay maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, maamulka dugsiga, macallimiin, waalidiin, mudan iyo marti sharaf kale. Cali Axmed Cabdillaahi, maamulaha dugsiga Horyaal oo ka mid ah dugsiyada ugu waaweyn magaalada Burco, ayaa ka warbixiyay marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga Horyaal iyo ardayda sanadkani ka baxaysa dugsigaasi. Xafladan boqran waxay daaran tahay waa xafladii furitaanka sanad dugsiyeedka 2022-2023 iyo abaalmarinta ardaydii sanadkii xirmay ee 2022-2023 imtixaankii shahaadiga ahaa ee qaranka iyo imtixaankii naqliga ahaa ee dugsiga ka galay kaalmihii ugu sareeyey sidii loo abaalmarin lahaa. Mid ka mid ah hadafyada aan u adeegna ayaa ah dhiirigelinta ardayda si markaa ay u gaaraan heer sare una soo bandhigaan awoodahooda kala duwan. Dugsiga Horyaal waxaa la aasaasay bishii 8-aad 2010-kii kadib markii la arkay baahida loo qabo in la helo dugsi bixiya waxbarasho tayaysan oo ku tiirsan qiyamka diinteenna iyo dhaqankeenna suuban. Dugsiga Horyaal waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Waxa uu ku bilaabmay fasallada dugsiga hoose 1-4 iyo fasallo barbaarinta carruurta. Waqti xaadirkan dugsiga Horyaal waxa uu ka kooban yahay 3 qaybood: qaybta barbaarinta carruurta, qaybta dugsiga hoose iyo qaybta dugsiga dhexe. Sanad dugsiyeedkii 2014-2015 ayaa markii ugu horreysay fasalkii ugu horreeyey ee dugsigeenna Horyaal uu u fadhiistay imtixaankii shahaadiga ee qaranka, waxaana uu ka soo hooyay kaalmo sare iyo guul. Dhammaantoodna ardaydaas waxay ku baxeen darajada 1-aad waxaanay noqdeen pioneers ama waxaweyaan Horyaal rasmi ah oo ardayda ka dambeeyeyna ay ku daydaan. Ilaa hadda dugsiga waxaa ka baxay 8 ducadoodba waxa ay ku qalin jabiyeen ama ay ku qalin badasheen darajooyin aad u sarreeya oo ay ka soo hooyeen imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxaana uu soo saaraa dugsigu oo uu fursad siiyaa dugsiga Horyaal ardayda yaryar si ay u helaan waxbarashada aasaasiga ah iyo xirfadaha aasaasiga ah ee u suurto gelinaya sidii ay u heli lahaayeen guusha nolosha. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, waalidiin, macallimiin iyo mudan kale oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay maamulka dugsiga Horyaal kaalinta wanaagsan ee kaga jira waxbarashada gobolka Togdheer. Manhajka dugsigu waa manhajka ay nagu hoggaamiso wasaaradda waxbarashada. Waxaa noo dheer kaalin aan ku kaarno waxbarashada diiniga ah fulinteeda kala duwan sida fanniga caqiideeda, axaadiista, fiqiga iyo siyaada suuganaheena nabigeena sallallahu calayhi wasallam. Waxaan si gaara ugu hambalyeynaynaa macalimiinta dugsiga Horyaal maamul iyo macalimiinba. Waxaanu leenahay runtii waa iskuul dhisan akhlaaqiyan. Waxaanu ka makhraati kacaynaa agaar u lahay waalidka inay ardaydaasi akhlaaqiyan dhisan yihiin. Waxaa loo
jiro oo wax ilaahay loogu mahadnaqaa waxaan ku doortay waxa ka mid ah hal arday oo maratay marya isku yaraynaya oo isku dhejinaya oo sidii loogu talagalay wax ka bedelaya kuma jiro aad iyo aad baan maamulka iyo macalimiintaba ugu mahadcelinayaa oo ku hadlaya magaca waalidka oo hogaanna u ah inta badanna kolley kormeer ku hayo u yimaada waxaanu aad iyo aad ugu qanacsannahay waxaanu ku faraxsannahay siduu maamulka dugsigu u waro xafladdani waxay daaran tahay furitaanka sane dugsiyeedka cusub 2022-ka iyo 2023-ka iyo u xafladaynta ardadii kaalmaha sare ka dhashay natiijadii imtixaankii shahaadiga ahaa iyo ardada kale oo laftooduba iyaguba ahay kaalmahoodii qof waliba ama arday waliba uu ka gudbay fasalkii fadhiyey oo u gudbay fasal cusub dhammaantood waxaan idin leeyahay hambal waan idin leeyahay runtii dugsiga horyaal ka wasaare waxbarasho ahaan wuxuu loogu suntan yahay dugsiyada aad iyo aad u wada waxbarashada toosan aad iyo aad baan igu habalweynayaa maamulka iyo macalimiinta dugsiga horyaal oo kaalin magla wada oo aan isku koobin xiisadii oo keliya waxaan leeyahay halkaa ka sii wada hawsha runtii nasiib wanaag bay noo tahay haddaan nahay wasaaraddii waxbarashada inaan kala soo qayb galno xafladda furitaanka sana dugsiyeedka 2022-ka isla markaana abaalmarinihii ku guddoonsiinaysaan ardaydii kaalmaha hore keentay oo halkan ay abaalmarintoodii tooran tahay iyo maamuuska ardaydii idinka baxday sannadkii 2022-kii oo darajo wanaagsan ku baastay sida iminka maamuluhu uu na tusay warqaddii ay ku qornayd oo ay darajadoodu ay ku wada baaseen a grade aada iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iskuulka horyaal ilaa maalintii la aasaasay anigu waan la dhashay maantana waan joogaa halka ay marayaan baa markhaati ka ahay